halka aan ku sugnahay waa degmada Bardaale ee gobolka Baykam ku yaala duleedkiisa waxaana ku sugan dadyo aad u farabadan oo ka soo qaxay isla degmada Bardaale ee gobolka Bay waxaan halkaas kula kulmay saaka aroortii hore gudoomiyaha kaamkan ku yaala duleedka degmada Bardaale waxaan uu iga warbixiyay inta qoys oo ku nool kaamkan ku yaala duleedkan degmada Bardaale isla markaana ay ku jiraan dadyowgii ka soo qaxay isla degmada Bardaale gudahood oo ay fatahada saameeyeen een kaamkan ka aragnaa ee meelka noolaha ee guud ahaan 225 qoys ya kanoolayti maadaama ee hoobkii iyo fataadii iyo meel ay dhibaatooyin badan ee kulkulumeen qoysaskii beledka deganaayeen qoysaskii beledka dowlad ee deganaayeen yama in soo binay inay oo degan kaamam oo beledka dowladii ee kaamkan khaasatan meelka noolaha 225 qoys ka noolayti kaliya tuman qoys ayaa beledka ka nagatay lama boqol tuma ishan qoysa si khaas ah nool ee walxata daryeel ee guud ah oo la sheeg karo ee xana diiran walaal karno ma tan yaan sidaad aragay tooba ee tuma ishan qoys kaliya ya tan ku haysta wal kale gaar ah oo xana diiran oo hada sheeg karno xaan xana diiray hay'ad ama dawli ama meel kasta oo diiran walaal tar karno ma jaran wal yar yar oo muuqan hada wal muuqan hada tan yaan waya ya haysan may odsad lahayn inay awalan in ee caafimaad la helo ee biyoogi beledka ka fatahayn ama xaafada si khaas ah ka fatahayn cudurro badan ku dhalay dhilmaanyo jarta hirgaba jara wili dhiiga jarta beledka xaafadoo jeeta qaar ee wili biyoogi ka jaran xaafadoogi biyoogi ku baahan dhiigooda wili lagu galana ee meel la raayso ee malaariyadi hakati hirgaba ku dilay ee awlan caafimaad warsadaana inuu helnaayo codsadaana marka lamaad may codsadaana walbarasho musqul oo la ka saarado ma leh ee may kala waysigna biyo oo may la raayso kaam kun si qasi u soo xela ma haysana washki walaay la raay ee bilidka walha ku diireen ma hana deerna in badano oo kaam aan baahanya aan baahanna ee walaan hadna deerina muuqadan wali hana deerona sheegana marka codsigaana may ba xisaabsinya dhinay badan biyo wi dhinaawin hadii biyo la hel karo oo eelalkii xafado ku godanayeen saldhiga degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa dhismihiisu waxay maraysaa meel wanaagsan waxaana saaka mar aan booqday saldhiga iskaadi waxa uu qabso ku dhiseeyay dadyowga ku dhaqan degmada Bardaale ee gobolka Bay waxaana halkaasii aan kula kulmay gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Sagar Cabse waxaana aan ka wareystay xaaladda guud ee saldhiga halka ay marayso iyo sidoo kale cid ay gacan ku siinayso dhismaha saldhiga maadaama uu yahay saldhig qadiimi ah isla markaana muddo ku dhow 100 sano uu ku dhisnaa degmada Bardaale ee gobolka Bay waxaan ka dhisnay qodobka wali isku qaamay shacabki degmada walaal maamul ku isgalay xalay wali ku aan ka deeray iska wax u qabsi ku dhisan saldhigga saldhigga muddo 100 sano ayaa saldhigay la ma taa suuga dadka hore jimila laakiin wali ka maamul ka anta hoggaamiyaha ee shacab shiiga waxaan sameeyay oo saldhigga iska wax u qabsi ku dhisan wali ismi li dara barad samaraga hayta insha Allah ta'ala wali barahayna shacabka dowladnimada oo aha lankumadaas masuulka wasiis weel koobay dowladnimada iska hirin isla ka hawl isla fadhiga way dowladnimada kay dowladnimadu waxay baahantaa in dadii digli shacabka in la tuso wala in la leeyo in la hayn qolan kale wala dhisa atana waraay madal dhisa wala ku toogaa tan la fiigro ma geeki saldhigum Bardaale ala shacabka dhislaa barra ma fiigdaa marka meel kasta oo konfurta beede wala isku baaqanay degmo kasta iyo ee kadeeydan shacabka lagu waabi dowladnimada la bar waana salqaan la dhisay dalka dowladda diidan dowlad urdubow ee muddo saarama meel mudii ee madaxweynaha dowlad goboleedka oo fogaalba iyo golaha wasiirada dadaalkii soo biyahayaan in shacabka iyo maamuladana gargalaan la fadhiyo marka dowladnimadu wal iska hirin walan shal yar la shal wiin marka baaqana diidan fogaalba iyo bilaawan barnaamijku iska wax u qabsan waxaa saaka aroortii hore soo caga dhigtay laba diyaaradood garoonka diyaaradaha degmada Bardaale ee gobolka Bay mid waxa ay waday daawo waxana u waday yadaha ka holgala degmada Bardaale mid kale waxa ay waday balaasiyo looga talagalay in loo qaybiyo dadka ka soo barakacay isla degmada isla markaana ku sugan duleedka degmada ay fatahada saameeyeen matoor ah kii korontada isla markaana looga talagalay in ay maamusho maamulka degmada Bardaale gacantiisa la soo galiyo isla markaana bulshada guud ahaanba ee ku dhaqan degmada Bardaale looga faa'iideeyo حسن علي داود حسن شالري تيفيق عالميقا استار تيفي دقمدة بردالي قبل كباي